maanta waxaan u baxnay howlgal howlgalna hoggaaminayay gudoomiyaha xigeenka gudaha deegaanka degmada Boorama een howlgalkaas oo aan ku baneeyneynay een dariiqyo la xidhxidhay oo ahayd inay dadku maraan oo dad jagooyin ay ka dhisteen iyo meelo biyo mareen oo soo marnay oo iyaduna ahayd biyo lagu sii daayay xaafado oo dariiqyo oo dhan laga xidhay een howlgalkaasina si fiican loo ugu filay waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xigeenka gudaha deegaanka marka subax howlgal bay ahayd saaka waxaan u soo baxnay dhowr goobood oo ay ka mid tahay tan aan joognaa oo ahaa wadooyin la xidhxidhay iyo daad mareenno carrituule la dhigay oo biyihii lagu weeciyo xaafado kale sala ashliga saaka waxaan noo hirgashay inaan intii noogu cuslayd wada fogno waa idinkaa arkaya howlgalka si qurux badan buna noogu dhamaado gudoomiye dhulka aad baabinaysiin dad baa maxaan u dhadaa jagooyin ay u ahaayeen haba qaldanaadaane dadkii mays aragteen maxay sidii yidhaahdeen haa haa dadkan saddex jeer afar jeer baan u yeernay waynoo ima waayeen sharci ma laha waa wadooyin waxaanan ku nidhi fura amarkiina way qaadan waayeen sala ashligeed gacmahayga ku fulinaa marka markay waxaynayeen miyaanay dowladda hooseyna waqtigaasi ayna arag may habeen ba dhiseen oo habeen baa la wada siis habeen baa la wada siis sababkan aad arkiso marka haba inimaba iman basaa waxa la wax noo yimid ma jiro ba amardiidadina way diiday way waxay sameen amardiida cadaana markaan u yeernay sala ashligeed waxaan qaadanay go'aankaygii furtaha furtaha maxaad baa qudiraysiin maxaan dhada dadka caynkaasi oo kala waxaan baa qudiraynaa bulshada noocan oo kale ah inay ka waantoobaan wadooyinkaasi qaadicu dariiq lama noqdo qaadicu dariiq meelahaas yaraadnaa meelahaas